ciidanka booliska Soomaaliland oo dhoolo tus ku maray wadooyinka waaweyn ee Ceergaab oo Hargeysa iyo Boorama sida warkaasi mar labaad inoogu soo diray wariyaheena Faisal Yuusuf Kacaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah gobollada ayaa ciidamada booliska ee Soomaaliland waxay dhoolo tus ballaaran ka sameeyeen iyagoo ku soo maray wadooyinka waaweyn, ciidamada oo ku gaashaaman qalabka kala duwan ee kaga hortagaan rabshadaha iyo weliba agabka ay ku hawlgalaan ayaa waxay ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Dhoolo tuskan ballaaran ay sameeyeen ciidamada kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliland Maxamed Fadal Iimaan, kaasoo sheegay in ciidamada booliisku ay dhoolo tuskan ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada iyo weliba caasimada Soomaaliland ee Hargeysa. Isagoo taliye u sheegayna wax dhibi soo kordhin hase ahaatee ciidamadu ay mar walba heegan ugu jiraan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka guud. Tan ay qayb ka tahay buu yidhi dhoolo tuskan in ciidamadu ay mar walba heegan ugu jiraan sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen. Taliyaha oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Hargeysana waxa uu yidhi dhibaatooyin ma jiraan, laakiin waxa weeye kulamadeenni caadiga ahaa idinka iyo inta imanka caasimada gudaheeda ku sugan howlaha u hadhay iyo ciidamweynaha kale ee gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay muheegan u nahay habaynta kuwa hawlgallada ku jira, habaynta kuwa halkan jooga, nooc kasta oo ciidanka booliisku yahay waxaan usoo jeedinayaa ammaan iyo ogaadin. Kulankani oo kulamadeenni caadiga ahaa ee laysku baraarujinayay nabadgelyada iyo sugidda ammaanka waxaynu diyaar u nahay inagoo wajibaad siina qaran gudanayna inaynu isku baraarujino ciidanka booliiska. Waxay imanka hawlgalada kaga jiraan gobollada Sanaaj iyo Sool iyo Awlal Boran, inta halkan joogtaana waa lamid waxay diyaar u yihiin hawl kasta iyo cid kasta inagoo Ilaahay tala saaraana amniga qaranka iyo hay-adaha dowladda mar walba inagoo Ilaahay tala saaraana inuu waajibaadkeena qabsado. Waxaan ku baraarujinayaa in haddii Alla yidhaahdo marka hawlaha la gelayo hadayntanka fureega hadayntanka antaroor in aad iyo aad loo feejignaado halkan difaaya dadka shacabka reer Soomaaliland cadaalad ayaa deeqda ninka soo gelaysi marka qof muwaadin uu yimaado waxaa loo baahan yahay inuu soo dhaweeyo qaabilo wuxuu sheega dhegaysto kare waxaan u sheegayaa ciidanka intaas waa idinka dhalagsan yihiin waa ka war haysaan qaar qolyo buuxa haysta in dhagax lagu dilay oo allah u naxariistee oo dulqaad sayo qaar kaloo badaliba muujiyeen shacabku mahma waa afraad caynkaasi marka ciidanka la kulanto waxaan leeyahay shacabka kale shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa si aada u soo dhaweeyay ciidamada kala duwan ee booliiska oo dhoolo tus ku maray wadooyinka waaweyn, kaasoo ciidamadu ku gaashaanayeen qalabka laga hortago rabshadaha iyo weliba ciidamadu qalabka ku hawlgalaan. Ciidamada booliiska ayaa maalmihii dambeysay ku jiray sugidda ammaanka caasimada iyo qaar ka mid ah gobollada, inkastoo taliyuhu sheegay in wax dhibaato jira hase ahaatee uu sheegay inay ka mid tahay dhoolo tuskani shaqooyinka ciidamadu ku jiraan. Faisal Yuusuf Kacaan, warbaahinta Royal Hargeysa.